ميسون هيركر waxa rabna ina marka hore noo sharaxdid waxyaabaha aqbatan ee waxa qabana in hayrker daryeelka timaha aad ugu fiican yahay ee waxa soo saarna saliid shaambo nafaqo iyo isbray timaha lagu buufinayo ee muddo bila markaa wadid timaha jajabka agoolka aflaaqada dhan waxa soo joojinaya timahaagu waxa sameeyaan inay soo koraan ee israacaan meelahan oo kale markay dadka ka bidaan timaha ay ka shigtaan oo kale way ku soo laabanayaan isla markii xaada arkaysaa kabacaysintaada israacda waxa arkay qurux badan.